aadan ku soo dhaweynay hargeysa inuu ku suganahay su'aal baa lagu weydiinayaa ma dhoofilahay maalin maan joogay wadanka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa skrich karta oo ku sugan bartamaha magaalada hargeysa waxaanu su'aal weydiinaynaa aad u qosol badan dadweynaha magaalada hargeysa waxaanu joognaa bartamaha magaalada oo su'aalo aad u qosol badan haddiib ay dhacdo inaad waddanka ka dhoofto oo aad dalxiis tagto ama aad meel kale tagto waddamada dunida kala duwan waddankiibaad u dhoofi lahayd adigaagana daawanaya commentiga waddankiibaad u dhoofi lahayd waddamada dunida kala duwan waxyaabo kala duwan oo qosol badan ayay kaga jawaabeen abi ismaaciil cawd wey soo dhowow marka koobaad argishan ku suganahay haddiiba dhacda inaad dhoofto oo waddanka ka tagto waddankeebaad u dhoofilad waddama dunida kala duwan waddanka haddii aan ka tago waxaan u dhoofilaa yurub yurub ka waddankee marka kanada marka kanada bal qaabkaad maadaama waddan aad u fog ay tahay qaabkaad u tegayso maxaad yani meel ugu dhoofinaya maad u taariibaysa bal qaabkaad u tegayso qaabkaan u tegaya waxa way horta marka hore dhoof aan ku tago ama taariiba ahaato ama wax si kaleba ahaato waddan hay dhoofiye laakiin qaaradda kanada waddanka ugu fudud hadda aad salaad wad ku tegi karto waana dadkiigu dhoofiye waa ehelkayga oo dhan baa degan ya kanada waxaan ku jeclaaday waa waddan qaniya dee ehelkayguna uu degan yahay waxaa laga yaabaa intaan soo leegaanayay waxaa laga yaabaa intaan soo leegaanayay dad ehelkayga oo degan inay biilinayeen isoo koriyeenbiilbaad ka qaadanaysaha lacagta ka soo baxda abaalmarin baa marhayaabaa ku leeyay waddanka ya ha waayo dadkayga oo ka shaqeeyey baa i siinayay ya yoon bilaaxiiqade may garatay wakaa bulshadana waa salaamaya sekretkaartana waa salaamaya sina nala joog baan leh haddii alla idhaahdo walaal nuuraale dhan kugu celiyay mar labaad soo dhow marka baad jaanka sekretkaar hargeysan ku sugannahay su'aal baa lagu weydiinayaa dadweynaha magaalada hargeysan weydiinay haddiiba waddankee baad u dhoofi lahayd waddamada dunida kale haddii aan xilba aan lagu dhiibayn oo magaalada garaaboon lagu cunayo waa iskaga tegi lahaydwaxaan tegi lahaa maraykanka baan tegi lahaawaxaan ku jeclaaday waddan lacag lagu siinayo oo aad shaqaysanayn aad baan u tegi lahaaqaabkaad u tegaysaa mareyka waddan aad u fog qaabkaad u tegaysaa miyaad tahriibaysaa ma cid kalaa ku dhow saad u tegay waxaan may islaanimay geyseen si yaro waxaan samaysan lahaa cadnaano baasaboorka un lagii keentaa oo khadka un kala xidhiidho facebookhayar bartaa kaga duulo ma haysaa ha waan hayaa wayna joogtaa waddadeedina waynu haynaa marka inamada reer geyso waxaa leeyay baasaboorkaa wada qaata cabdiraxaan soo dhowo argisan ku suganahay waddankee baad u dhoofi lahaa waxaa u dhoofi lahaa swiss oo switzerland marka sababta waddanka switzerland qaaradda yurub aad u tegayso banooshan waxaa ku doortay swiss talmo lacag ay taallo waa garanaysaa bandaradaa layska soo tuura yaa lacagtaa baan doonnaanu wax kale ma tegayo marka bal switzerland maadaama waddan aad u fogaayto qaaradda yurub ku yaalla miyaad u tahriibaysaa miyaqaabka u tegsa nosha may wallaahi ma tahriibe siduu ila idhaahdo dee adugu laakiin waa niyeeyuun adu waa niyaa niyaddaan u sideeye salmaan baa la idhaha
wadadii dheereed maasha allah way bal xilli ma tegisaa horta waxyaabaha wadanka jarmalka aad ku jeclaatay maxaa ka mid ah miyuu tu yarba igula balantay iga taariiftay marka waa kadiba tegeenaa kaxee miyuu ku kaxayn karaa waro dhowsad way fahmi weyday kadiba geliya waxaa la dhahdaa aniga nimco cabdilaahi maxamed way nimco cabdilaahi maxamed soo dhow markoo baad jaalka sigrijkaarta hargeysa ayaan ku suganahay su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada hargeysa aan weydiinay ee koonaysaa waddankeebaad u dhoofiyeed waddama dunida kala duwan waddanadan u dhoofilaan u jecelay waa waddanka maraykanka waddanka maraykanka aad aad u jeceshahay u s a bal waddanka maraykanka hadda maadaama aad jeceshahay qaabkaad u tegi lahayd ma cid baa ku dhoofinaysa odaygaaga ku dhoofi miyaad u taariibi lahayd bal qaabka u tegisa nooshe waxaan u jecelay ifka horta anigoo mar xorriyadeeda ku dhoofo kow marka labaad hadda odaygaygu ay dhoofin karo iyo awoodi karo taa xorriyad wax ka wanaagsan ma jirto laakiin ma taariibeen meelooma mareen marka odaygaaga ku dhoofinaya ha odaygaaga u dhoofiyaan ifka u jecelay odaygaaga aadka u jeceshahay way maasha allah ilahay isugii barakay way marka waddanka maraykan u s a waxyaaba aad ku jeclaatay inaad tagto banala wadaag waxaan ugu jeclaaday waa waddan xorriyad leh waa waddan gacantaada lagu soo deynay waa waddan aad murqumaalanayso waa waddan aan biil qaadanayn aad xoogaaga la soo baxayso ha naciima way naciimay soo dhow markoo baad jaalka sigrijkaarta argisin ku suganahay wadamada dunida kala duwan waddankeebaad u dhoofila kanada way waddanka kanada ee amerika marka maxaad ku jeclaatay kanada kanada waa caasimadeeni caasimadda tigla way kanada bal sababta aad u jeclaatay inaad tagto waxyaabaha kanada ay ku fiican tahay ama aad ku dooratay waa qurux badan tahay waxbarashona way leedahay yaa ku kaxaynaya marka qaabka qaxoontigan geli laadaad qaxoontigaad gelisa marka qaxoontiga aw barna iyo malaasi maya mid kenya laygu sheegay maxamed maxamed aadan way maxaad maxamed aadan mar koobaad ku soo dhowo jaalka sigri jakaarta hargeysa ayaan ku suganahay ma dhoofi lahay anuu hawan dhoofi lahay haddii bay dhacdo markaa inaad dhoofto waddankee jeclaan lahad waddamada dunida kala duwan inaad dhoofto waxaan jecelahay waddanka la dhahdo norway norway marka norway ma yaad u tahriibaysaa mise waa lagu dhoofi qaab nooceed u tegisa waa la dhoofinayaa walaaladii baa joogo way qaadayaan marka sababta waddanka norway ee dalka yurub ku yaalla aad u jeclaatay maxay tahay waxaan u jeclaaday dee noloshan afrika way yar dhaantaao ede noloshaa norway ba ayaa fiican markaasaasa ayaa ku jeclaada yaaba kaloo aad ku jeclaatay norway maxaa ka mid
waxaan ku jeclaaday halkan shaqo ma taallo mushaharkeedu waa iska daciif laakiin halkaa haddaad tagsiile xitaa noqoto mushahar wanaagsan baad helaysaa xamdewlaado way xamde ku soo dhow marka baad hargeysan ku sugannahay su-aal baan ku weydiinna adweyne magaalada hargeysan weydiinnay ma dhoofi lahayd aad iyo aad aad iyo aad way xaggaad u dhoofi lahayd maadaama oo aad tiri waan dhoofi lahay Australia wadanka Australia marka sababta aad Australia ugu dhoofisaa maxay Absolutely de dhoofku waa laga marmaan weeyaanay to wadanka sababta aad ku dooratay wadanka aan jeclahay de hobbigeyga ya marka lagu dhoofinaya oo qof gaar ah adigu aad leedahay ku dhoofinaya miyaad u taariibaysa saad ku tagay Australia waa wadan aad u fudud may waan jeclahay lacala weey hay qaabka iyo ugu fudud ku tagi kartaa turon taa sida ugu fudud intee kara waa ina nasiib aan ku helo hay nasiib marka noocay noof yani adiga iyo emin lee dhoofiyo ama inda yani saas ama inaan mid dheer jooga ka helo mooyaan laakiin ayway abdul walaal waxa magacay waa iskiri weey waa iskiri soo dhow baan kulan mar koobaad hargeysan ku suganahay su'aal baan ku jidna kaftanadu weena magaalada hargeysan weydiinay wadamada dunida kala duwan wadankeeba dhoofi harta sheekh wadanka aadse wuxuu ku yaalaa wadaa wadamada afrika weyn weliba wadanka ku dhashay inshaalla halkanaan wax wey waqtigii siyaad barre ka tigay baan ayaanu nimidada siyaad barre markan laga xoray ayaa ka xoraynay xoreen baan halkan u joognay way marka wax wey hartiyoon inshaalla ayaad ku noqonaysaa marka xilli ma tigsa carafada laga yaabina ba magacaygu waxaa la dhahaa wariye saciid nuux kibaar saciid madobe waxaana agaasimaha telefishinka eryal ee gobolka gabeley wariye sare aad baan ku soo dhawayna hargeysa aynu ku sugannahay su-aal baa lagu weydiinayaa ma dhoofi lahayd maalin maan joogay wadanka haa saan baasboorka usoo qaato way xaggaad u dhoofi lahayd uk baan tegi lahaa sababta marka ingiriiska uk aad ku jeclaatay maxayd xukuumadahan iminka kala dambeeyeyba waxay magacaabaan dadka baasboorka sitaa waxaan soo qaadan lahaa baasboorka si layga dhigo wasiirka warfaafinta as quick as possible uk bal haddaba qaabkaad u tegi lahayd ayaa isweydiinla miyaad u taariibaysaa miyaad u dhoofaysaa ma cid gaara ku dhoofin saad u tegi ma taariibeen horta maalin ma taariibeen laakiin waa dhoofi lahaa qaabkaad u dhoofisa barna la yara gabadha ku xaynaysa ma war islaanta igu dirin islaanta igu dirin xaas walehe xaas walehe laakiin faamiliga inta badan degan yahay marka si fudud oo kalena u tegi lahaa waa cabdi mataan walaashay soo dhow mar koobaad hargeysan ku sugannahay ku soo dhow jaanka sigir jakarta wadamada dunida kala duwan wadankeeba u dhoofi walaal waxaan u dhoofi lahaa kanada wadanka kanada america marka balqaabka aad u tegayso kanada ma cid baa ku ashtakoonaysa ma odaygaaga miyaad tahriibaysa balqaabka aad u tegayso noosha mayayna malacmaal gniyaa baa la yidhi niyadaanan ugu haystaa niyadaad ka dhoofsan tahay miyaa ha marka kanada bal maxaad ku jeclaatay inaad tagto walaal qof kastaa boobi buu leeyahay laakiin anigu waan jeclaaday kanada waxaana ku jeclaaday quruxdeeda ma garatay waxaana jeclaa inaan ka shaqaystoon horow maro rag baynu ku dhex jirnay oo ka salaamay aniga kama dagaal ilaa way soo dhow marka baad hargeysan ku suganahay wadankiibaad u dhoofi waxaan u dhoofi lahaa niyaanu meel soomaalilaa ka wanaagsan ma garanayo de haddaan dhoofayana waxaan u dhoofi lahaa biligubadlenyowaay biligubadle marka bal maxaad ku jeclaatay biligubadle waxa weeye waa gobolkii dhamacda eeg ya ma garad markaa waxba halkaa u yaacinay xaggaasa ka shidata